beat it with ya. I did my look get it like, wanna go, huh? Wanna fight, huh? I got on my say again. I'm a looker like, wanna go, huh? I'm a fight, huh? Fight, huh? No, I'm a fair. But you're a boxing battle, Richard Allah. No English, in your head. Yeah, the country British school, the lower cherry piece of fellow by you. About two. Where be safe fellow by you, I'm gonna. Alaskare, how are you? I'm just fine. Orlans. Hey, wewa. Ha. Walla soo koobi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Dhamaan asxaabta qaliga dunida dacalada ku nool. Waa group roogood la kiya hala asxaabta qaliga soo dhawaada. Meel kasta dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the host GB Drama Actor because but laakin huna buuna fortuna. Ma garateen. War reaction baarzin haya maanta waxa raab another level soo qaaday. Legendary weena khati baa la dhigay. Amma dharakhli weyna kulba saawt qaanaan ya rabar dhaafa ilka ase waxa ku guuri FT oo ah oo heesta qaybtiisa aan ka marnayn Xariir Axmed ayaa kooraska ku raaxaysanaya halka ograan Hebel Bay iska caabiyay maqash Xariir Axmed baa ku raaxaysanaya ma garateen hadda in ku qorina markaa hee anaga ayaa waragnay anaga hee anaga ayaa waragnay heestuna channelka Xariir Axmed bay ku jirtaa waatan ma garatay meelaha kale haddaad ka baadho ma helaysid imka anigoo isla aad laba ili ku ridatid oo hurdaa ayaa way soo dhacday mise soo kulli wadnay ku soo cadeynaya halka Cabdi Maxamed istiis uga soo qabsan weydaa garan ay imka qabsaba isdhaafi garan soo kale hadaba haddii isla eegina reactionka waxa kaloo inuu idin soo horeyn doonay inaan dabaysiin doono Alla og maama malyuna reaction waa ka bixiyey marka tan hadaa leegta ku boobtaan oo gelin hore inaga taawshato ta kalaan idin ku xigsiinaya ma garateen hayay thank you very much oo naftaan la horeeya wallahi waa ka tabay ma garaad inuu kala dilay xad toosan noqon haye fatabakh la yaraa Xariir Axmed ay soo qormaysana youtube kiisa ku bilaama Xariir Axmed waa legendary weyno markaa waa loo sameeyay ma garaad ya hakrama seegina inoo soo qadimantay mahmaah baahayd hakrama seegina habaar lagu kari waay ya arabay ku sheekada saysta aniga kulba gaabisay sayr ruga gabaro inuu cumil gaarin anaa hakrama seegina habaar lagu kari waay ba qaadaya taa sabax ismiye qul xiyaan wallahi dabada u qabanaya saddex qul wallahi habeenka saala soo mariyo way ugu dhuxul ayaaban ay fahantay soomaa ni hortay ninkan markaad araggiisa aragto iyo faataa baqdiisa iyo socodkiisa iyo codkiisan iyo waxa uu wallahi inaan idin marin aralka igu sugay faataa baqda uu ka sheekeynay marka saw aragto abu jahal buu weegi oo garaas laakiin si wuf isagu dharbaxay lama hayo shaahba nabadoonba ka soo qaad nabadoonba u niyeyso nabadoon iyo abu jahal isku dhex jira isku niyeyso marka waxaan noqonaysaa nabadoon abu jahal miyaa astaghfirullah subxaanallah hey how to go weyna iyo bahula xargaga la maraya iyo meelo joogiyo kayni ka baxday oo waxba garaansa Xariir Axmedna saas u leeyahay haye amaka amaku iska deedine amakor ama hoosay kuurine kontan sana koptan naruga amaka amakuf hay gudaline amakar ama hoos hay hay hurufina miya how do we know gan dunna laakiin sarraba daarato la isma dhibo asmalaan kida wish tibad amakar amaka iska deedine ama ubaab graas la isma hawlaba darab aragto muusigiis meel ka baxayo hamoodina sala oranay amakar amaka iska lama ciyaar salaam ciyaar raab ku kadwayn iyo sida ay lama ciyaaray saas la tanay miyana tiga adig weetas laakin amakor amaka iska deedine ama ka cun ila tembis way faasay ari meesidi khabar laygu kari waye ha karama seegi amaka amaku iska deedine ama ka ninki Xariir Axmed saw history chaal gani soka amakor amaka iska deedine amakuf amakir ama soka faata ka tur wa inad yara dhitisa eeg la yukallifa nafsa eeg nafta laba kadido afan oka
ama hoosay kuurine konton sano qabtan mar gaari maysidee habarlay ku kari waayay hakare inaad halkaa labada xiniyood qabsato halka saahilka caso kale labada xiniyood dhexdooda qabsato saa gacanta tirahana waa muhiim haylow raab hadaad qaadayso wey ama aad ku ciyaarayso oo aroos laga daaro anigu faarta balsaaridi kala dagaalamaya haddii kale faar baa lagu soo qoran saaleh ay meeshan ama kor ama kac ka socoto qalad wey marna kor marna ka shan xidig la king kon shan xidig la daanyeer miya king kon taani oo ingiriishta baas la isku dhibanahay googlena kaba gaadha xilligana translation baa ku qaadaa misan iyadi iyo hooyadeed balaa ku samicinaya waxaana shahayga maaha laakiinse waxaynaan dee wayna ka gaadhay bana ya gito jamaad ku biyo ana diga baddo boqorki codkan la jooga tim hariri gazo saacay jamaad ka jamaad ka jiga jaako boqorki codkan la jooga ahmed hariri kaaso fata bakhni kan isma dibayo wuxu faasay aayad in aayadan ah la yakulifu lahu nafsi faasay nafta labaad dibo wixii afar iray agtiisa yaala ayuu kugu soo sheedaya abdi jaamac mustafa abdi qani dahir row dahir umar jaamac oo maxamed inankiis waana saa suxi jeemo ifadiisa halkana koob shaha uu keen wuxuu cunaya bariis haafeyn uu keen wacni isma dhow laa yukalif fahma ba idinkuna naftu waa cadibisaan boholaa xargaga buuraa ku yaal intaad labada booda isla raadinaysa ayaa lakala dareerayaaba dadku caajisay xaafadoodii shaqooyinka aadaya yan rap geemana king kobra inta kala waxa jiraan ruwaayadi xamxam wuxuu ku leeyahay raabka faataa bakhdiisa iyo dhariqdiisa wuu arigay inta kale waxa jiraan ruwaayadi xamxam in ruwaayada xam ya dhigay xamxam abar casaad wey ruwaayadi xamxam dulaadana you be suck marji karbaashkayga hd hadal bani fake boy kala yaan ku karbaashkayga hd hadal badan fake boy fake boy wan garanayaa waa wiilkii fake hawi habad habada suuqiga iga maruxsan mayso barakaay dulqabo wa baba kaymaha cadaale barreyo gadiini sagaalka milyan jarar iga badan bibi haye kaymaha ogaani kaymaha cadaale ogadeen biik waxbuu saas ugu daraya sagaalka milyan iga badan kaasho kaasooda bir dhuy telefaasi waa inaad arki weeyo kale ilmaad raday lechen lechen dhaafay anigu ninka horta dharaq inuu hees baa ka helaabo markaan baaburka iska erka xasta haminka baqlada ku jiradii ayaa hees uu leeyay wallahi horta lasbax aqray waa lechen xataa heesa caadigaas ugu cudmacaayay wadyaabas hees uu qaadi jiray oo kuma baahni gabadh yahay barta iga joog beergiyama bogsiin karo been iyo bug baad ku barisataa haybufin haysbaban hay war ninkan wa anada le waxba lagama qab karanayo hadduu macal xaggan yimaado uu ku dhex qaabaya fanaaniinta joogta ee isagaaba isagada isleeha ceeshaan isagaa isleh ma garatay laakiin raabkiisa marka in u imaadno hadal badan han buuxshiye anada lee falilka casay ogaansada quraaci baan kasoo jeeda saaxib 17 sano ku jira fanka hayay ogaansada quraaci baan kasoo jeeda saaxib 17 sano ku jira fanka saaxib haddana waa Nayu boy ilkaas Nayu boy ilkaas mar walba waa wiil cusub aabaha ayaa arka afartaas isku xidhantay mar walba waa wiil cusub Birooria adi ma la gare lay wanna go ha wanna fight ha akara ma seegin ad ma la wukar lay wanna go ha ama fight ha fight ha na waa feerka waa fahmay Birgoor boxing baan odhan jiray Allah no english ni horta yade ya digan jiray bergii iskuulada lagu qor jiray bsf la babayu abayto war bsf la babayu ba im kana hal iskaare how are you am gasas fine oras ee wixii waa haa wala soo koobaya how are you fine oo kreet ka ama fine I'm fine thank you haa aad baan fiicana I'm very well hata I'm very well ba ku xigtay markay bsf la I'm very well happy ee wuxuu qofka xusay story war hay calaan aniga ka soconayo ilka maxaa taxarir axmed wuxuu ku raaxaysanaya chorus cast chorus baa la yiraahdaa inta yar iska soo muuqata ma garatay amaka amaku faiskadeedini amakor amakar hay inta weyn ogaanaynaa suk dhowr jeer baan dhaaftay
amaka amaku faiska dedine amakor ama hos hay kurine amakor ama hos hay kurine hay kur waxa weey qofka intu hos sa ku eego indha ku guba indha sa ku gubi weey aya la yiraahda kurs uu kuraya la jidara xamar weey tanu kaptan maru gari meesili abar leegu kari way ha karam seegin konton sano koobtan maro gaari may sidaha karaamo seegin habaar lagu kari waa konton sano koobtan maro oo bal itilmaan inaan si brito ratig waayo laakiin waxa laga hadlayaa macnihii meelaha aan ka ciyaaray anigu shaxda konton sano ka bacdi baad ogaanaysaa allah shoo meeshan ahayd meeshu mari jiray ma garatay maka ama ku fayska dedine ama kor ama hoosay kurine konton sano koobtan maro gaari may sidee marta ninki anada antiki abakalaasi keefakala unasaabina jonkile inuu u raab garaynaya xarir xarir waxaad moosa nasakhranayo xarir horta bilkacsan kan waan xarir nasakhran ma xarir waxaa jira heeso heesihiisu waa mucjiso fanaaniinta waxa ku jira mucjisada iyo bal xaafada agteedaba carruurtay cunaa qabtaa maa sinni waa ka yaaba ilma yar baa jaaqada haya daad wareegtana waa dembi kabar laygu kari waayey ha karaama seegi kan nasiib kan nasaab ku qababsa saaxib inta shinnida kibirtay ana xashirka u dhiig wuxuu ku leeyahy kan nasiib kan nasaar ku qababsa saaxib inta shinnida kibirtay aniga cashar u dhigi isma dhibe hadal wallaahi inaan kugu dili ma maqli jirta yaa isagoo jiibiira ma maqli jirta waa sidoo kale goolis ma rabaan karbashka igii rabaan ama kufa ama kaca iskadeeda kulligiin kabtanka goolis ma rabaan karbashkayga rabaan ama kufa ama kaca iskadeeda weligiin anigu ka idin siraadayun baana waa runtiyo mar buu soo gelayaa markaasu ka qabsanaya imika baabuurta meel walba kaa dhaafsa adika warbaxaysa maaldhow cid alaale cid mushaahar siisa iyo cid alaale ciidanka soo qoray ciidanka soo wada kaxay kutax bkmka kulahaa tim kaso bal ciidankan cidda mushaaharka siisa iyo guutada ay ka tirsan yihiin bal lemberkood hadda haysa xaggoosa kusoo qora anugu yaawe waa ciidanka cabsida laga qabo ciidanka qofka sida ilkaasa siramaa wax sone naarmu ciidankii soo kiciya guuto kusoo howlgeliya idhaha xaafada cabdigala oo beerka adigii islaanta waa dhigtaa muraayaduha dhagaga oo ka galgala xalimay cabdo soo daba galgalo ciyaalka soo jiid oo ninka waa ka ku sheegay bay haye iyadayda ku filan dhammaantood geeska afrikaana ka tariyo gowde sidii kubadda cagtaan kugu moolaysani geeska africa anigaa ka taliya sida kubadda cagtan kugu moolaysan moolada waa lifansi xabadaasa iga dhinayd bil hajadar xamarka waxa wey dhagadhagi kubadda dhadhadhadhadha ma garatay waan kugu moolaysanayaa taagay xamarkuna qofkay ku yidhaha waan kugu moolaysanayaa macnaha waxba lama hadhin anaa xaggaana idin jooga xaggane waan kugu moolaysanayaa macnihii waxa weeye anaa saana ku dhaafay saana kusoo dhaafaya maxaad ka qaban kartaa oo kale ilka asakaabe mulkiilaha tiktok ku bashaala tiktok mobemba ya mobemba sheege meel kacasa been sheege no tiktok isaga ku bashaala macaal marka giftiyada ilka casa dad ku tuurato ya awlahaysti maxay ahayd kana dil kana ba ku jaba balaaye waxbuu saa u shubayaayo cunahaa wallahi inaan idi qaban kan kula ciyaaray naqaskaa qabanayaba waad u gelinaysaa ma garatay dadkuna jibadaa qaadaysa kutoo saddexeed waa afartan iyo lixda afar boqol iyo taatan digada kaa dhigaya ana kabad yariyo kaba qaadbo isku karis kala karis horta lay kari waa control maseerkaada yaale aabaha ka cuniyo labada ereyba hela isku karis kala karis horta lay kari waa kada wuu miciinsaday wuu miciinsaday de waxa fahmaya eedun baa fahmaysay macala idin micnin maya wuu cuskaday oo kalab garaas yaa isku karis kala karis
isku karis briiska waa la yidhaahdaa marka la isku kariyo marka la kala kariyo sugada gaar loo kariyo isku rog baa la yidhaahdaa isku rogi uu buu ku farsamo garaacayay kumaan kumbaan horta korka shaandho ka dhigay karabinka dhulka dhigay karabinka baleeg isagoo kuis waxaysteen maxay sitee bkm bisteen ciidamada dadka kale haadhe ukraine hadday tahay ukraine taa la garaacayo ama ruusha iyagu karabin buu dhiibayaa ila wax araf buu ka dhiibayaa markaa wuxuu yidhi karabinkana waa taqaanaan dee xabad ka dhacdo mise haddana arisug baa la yidhaha abas xabad kale jeebada kala soo baxaysa waad gelinaysaa intaas qofka soo cararaya dharbaa wadooda ku qoonaya anaad u sareysaa qoriga bac hadda xabad hore la weyda wey intaad habeynayso intuu kusoo gaao dharbaa wadooda ku qoonaya mara karabiin bay ciidamada kale wataan isna bii kaen falay samina sa loo soo galay xariir axmed waa anada leefal xariir axmed ha ku dagmin xamoodin fanaaniinta digdigda xariir axmed waa anada level wey kuwaa gurkeenka madneeda gooda wuu iska durkinayaa maatuna fataabuq bay ku jireen wadnaha dhacayo buuq iyo fataabuq bay ku jireen maatuna iyo bkm iyo karabin dabeedna wuu iska durkinayaa kuwaa gurkeenku ma fahantay hadda iska durkin baa la ydhaha marka iska fogeynayso karimkii uma codkoriga dhigay aydinkun kurboonon kara idin jirin kaasna kaarisoo kaxaystay xarirna uu dhiibay isna bikan buu qaatay xarirna kaar uu dhiibay yaan beritan socday wartan waa baracsaad be isku karis kara karis horta layi kari waa control maseerkaada yaa laga dareemi kuma kantarool maseerkaaga yaan lagaa dareemi labada erayna way dhaafeen kantarool maseerkaaga waa muhiim down yeah cool down cool down haye kumbaan horta kolka shaando ka dhigay karabinka dhulka dhigay intaan kugu jannatay kuwa bukee guusheyda ka gadooda kuwa bukee guusheyda ka gadooda oo layska durkiyey waan fahmay haye karimkii uma codkoriga dhigay aydinkun kurboonon kara idin jirin karimkii uma codkoriga dhigay waa muhiim oo runtii idinkoo kurboono kaara idin jirin labada tobanigada wax kaara la yidhaha fanaan wataa ma jiri tobanigada xariro waa aniga weliba customerkii ka carari maayaan wey tii horena way taallaa tii hore ay rasaysane tobanigada maceeba kaca oo ii kaca kulligiin ii kaca kaca oo noo kaca kulligiin noo kaca waa taaganaanu macnii niyaddaan ka taagana waa taagana kaca oo noo kaca kulligiin noo kaca finaal loo kaca waatay la jabaata haye hajaay dharakhli weynaa soo galay hidihidihidihidihidihidihidi ayay dooliga mushugro saasuu hoos booday arnayni kara waa tembesta midda labaad wax dadka raabka qaada or tembeda way ku fiicanyin way kaga fiicanyin fanaaninta kale marka dar ilaahay loo dhimanayo waayo tembeerinayaan iyagu moogta hadal iyo tembe las dhacaya cabdi gudda jana bina arfina go awana dinle go tembe erey walba tembeas ku dulfanaysaa tan kale laakiin lalay stu shedi yolani ibas kalaado iska hoos socota teemada moogta tan laakiin addana kufaka laki maka muka ja lakina teembaas ku dul dhufanaysaa makina teembaas ku dul dhufanaysaa ta waaweyn maan idin ku dhigayaa anigii baa igu soo qoraysaa kobatiga halkaa waad la weydiiyey waxaas ka soo qoraysaa iyo kalaa baa ka furan madaxaaga wallaahi dharara waxaas iyo iska ceerasaa ma waa la helaysanayaa ama kor ama ka iskadeedine ama kor amagaaaana bartan maro magaad kontan saara kobtan maro soo magaadhay sidee he o adlaka baari hayo me faki a o new hi kaale haddaad raab imika yara dhegeysato maaratay ama reegshaka bixinayso raabar baad noqonaysaaba axaan imika bal afar mi dhulka maka kicinaa oo raaba afar mi dhul raaba hindiyaan guri weyn kaga gadayaa shaarub khaan sawir baad lasoo gelaysaa master bon filim baad lasoo dhigaysaa jik jan dhamel buu koo kacayaa aniguna gurigaagagu dhawaya agata agata
dhulka dhulka ya bal far tax ka jira ta kala badka waa qiimey saabe urine kontan sano kaptan maro gari beside abarlay ku kari waye ha kara ma seegi amaka amakuf hays kadeedine amakor amaho say urine kontan sano kaptan maro gari beside abarlay ku kari waye ha kara ma seegi arwaxad kale daaliyo war ariga nibo kari maamadoodu ma haysan karo aniga way iga fasaxay iniyo heestan ama kor ama kaxna way iga fasaxantay aniga kaaraho qura iyo BKM ka umba tubaliga deeniya duuduub baan ku qaatinay ana suuq geeniya ma garatayn inta kale waa ka jawaabayaa laakiin hadii lagu raa kaara ayaa wata de kaara baqula lagu raa in la soo noqdeen oo aan aruur arday baashu badacad way socon wayday xasameena ala calim garatayn ay gudunto marka barnaamij kala mid ah inta ku kulmi doono reaction kaastani waa kan wasalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh like tan dabada u qabtanayo bahalka bahalka gaabisada ka saara